الله الرحمن الرحيم مانتا وخميسة صدح يتوانك تون لبدا كون سقال يتوان إن شركي قلها وزيرة دا الدولة دا بنت لانا يا قبصومي وحشير قدومي إن كسيمها مدحوينها أهل مدحوينة كحيقين كالدولة دا أحمد علم عثمان أحمد كراش إن شركة وحلوغة هاللي أرمها أمنيقة حالد ودوين كي روبوك وقوين يسفر كي مدحوينة كحيقين كو كتاقيد ديقان كاف أرور إن حالد دا أمنيقة وزارة دا أمنيقة يا كور بحيصي وشاكتي إن أمنيقة أدو wanaagsan yahay loona sii baahan yahay in halkaas laga sii joogteeyo maadaama ay dawladda muhiimadda koowaad ay u tahay adkeynta amniga waxa laga hadlay sidoo kale xaaladda wadooyinkii roobabka gooyeen wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka ayaa ka hadashay oo soo bandhigtay waxyaabaha la qabsoomay iyo sida looga jawaabay waxyeeladii roobku u geystay wadooyinka kadibna waxa ayna sidoo kale la soo gudbiyay qiimeynta loo baahan yahay in lagu sameeyo meelaha kale iyo deegaamada kale iyo sidii loo sii joogteyn lahaa in aysan waxba gaarin meelaha sida kumeelgaarka ah loo dhisay oo haatan gaadiidku uu isaga gudbayo dhinaca kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka axmed karaash uu golaha wasiirada uga warbixiyey safarkii uu ku tegay deegaanka af urur inuu la soo kulmay dadka deegaanka oo aada runtii usoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka muujiyey jacaylka dowladnimo sida ay ugu baahan yihiin waxqabadka la sii kordhiyo inta haatan la qabtay in lagu sii daro iyo kulamadii uu la qaatay saraakiisha iyo ciidamada iyo iyadoo markaasina uu madaxweyne ku-xigeenku uu kula dardaarmay golaha xukuumadda in loo baahan yahay baahiyaha ka jira deegaankaasi in la dhammaystiro sida waxbarashada caafimaadka iyo biyaha in wax badan laga sii qabto waxaana uu runtii ahaa buu sheegay madaxweyne ku-xigeenka safarkaasi mid aada iyo aada muhiimad ugu ahaa dowladda si loo dhiirigeliyo ciidamada jooga geesiyaasha ah ee ku sugan deegaanka af urur muddo halkaasi ka difaacayay cadowga dhinaca kale mas-uuliyiintii kasoo laabtay gobolka sanaag oo howlihii ugu dambeeyey ee amni sugis deegaankaasi kasoo sameeyey waxa ay golaha la wadaageen inay hirgeliyeen ciidamaha xasilinta ciidamadaas xasilinta oo iyaguna dabcan sugaya amniga magaalada gudaha baran dhinaca kale mas-uuliyiintii kasoo laabtay gobolka sanaag ee halkaasi booqashada maalmaha ku joogay waxa ay golaha la wadaageen waxyaabihii ay qabteen oo ay ka mid tahay hirgelinta ciidamada xasilinta ee magaalada baran oo amniga magaalada aada u sugaya taasi oo golahu uu bogaadiyey aad iyo aad ba u mahadsantihiin.